Wan wan walo si uriad wa dremona. Hoy dina wase wa dremona uriad. Wa addu kusameno si wa dremona uriad. Na Allah aragginiyo. Mesha ka imaten ku yalo wa addu kusameno si. We feel it. We fucking feel it uriad. We feel it. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيارتا شرفت له ملكستو جوكتان أدبان إذن سلام مينا وحان دون إياه الكني إنان إذن كلو ذاقو موقال مركي أنا أركي أن أد أريابي ضدك أرمها السمينة ينا أي سي أد أخلطيهم وحان لو دسعني maalmihii soo socday dhacdooyin fara badan oo loo geysanayo in hooyooyinka Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed dhacdooyin ee dhowr ah oo isku xigay in matqana loo geystay ee dhibaatooyin fara badan ee dhacdooyinkaasi waxaan ka xasanaa Hibaaq Gobaad iyo qaabki loola dhaqmay ee arinteedii muqaal matqana iyo matqay oo laga faafiyay iyo xayal fara badan kadib waxa hadana nagu soo xigtay Safiya Tusmo hooyada Soomaalida akhlaaqda badneed iyadana ku xigtay oo waxa aragtay iyadana matqana laga faafi iyadoo arimahaasi ay jiraan ya hadana waxa soo batay dhalinyaradii Soomaaliyeed in wali ay u hamuun qabaan in wali ay dhibaateeyaan gabdhaha Soomaaliyeed wali u hamuun qabaan kama dhamaan wali way sii socotaa maanta waxaan arkay gabadha fanaanada weyneed ee heet Fadumina oo si aad u xanaaqsan kana sheeganeyso mid ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed hees iyadu ay sameysay kharash ku bixisay waqti ku bixisay ay islahayd intaad youtube-ka gashato aad ka ceshtid ya intii laga hor gashaday iyada ya haddana isla iyadii lagu dhibaatay fiiri sheegan asaga ah qof baa ma taqanaya ku rafaaday kharash iyo waqti iyo wixii ku bixiyay adigu waxa kuma adan bixinin hasa yeeshee waad iska gashatay adi waad isticmaash okay kaamuusus dabatigin oo kumuun dhihinyow iida muuqaalkayga iyo wax lamid ah adigii baa ka ceeshay haddana adiga ka ceeshay baa qofkii waqtiga iba kaga baxay ya haddana ku dhibaateenaysa marka waxaan rabaa inaan idin sheego copyrightka farada badan ee waayeen dambe soo baxay in aan wax ka sheego copyright horta wuxuu ku yimaadaa inta badan dadka ay isticmaalaan kulli hadda waxaa badan TikTok Instagram maayala fara badan oo la geliyo yaa jira muqaal yar buu qofka markuu soo idid garaayo inta uu wixii soo sameeyo muqaalka in yar buu soo qaadi meelahaas uu soo gelin waa intuu san gelin YouTube-kiisa waxa iimaanayo mid iimaan kala muqaalka uu qaadanaya YouTube-kiisu gashan laakiin muqaalka weynaa wuu dhiman yahay oo wali YouTube lama gelinin kadib qofkii isagoo caadi iska uu soo bixin muqaalkii uu gashanaya markii uu gashado yaad ka dabatay adigana muqaalka baad gashan inta ka soo qaadato asaga si uu sakaaga do imaaneen markaas copyright dad ku qaban because in yar adigu ku si horeeyso ku jirto inta aad ku qabaneysa waxa dhacaya marka qofkii in generalkiisi aad dhibaato aad u keentay waxa laga yaaba qofkaas isaga ee generalkiisa in markii hore laba copyright oo hore in uu heystay oo maaha laga saaray haddii mid saddexaad aad ugu darto isagana muuqaalkii uu leeyahay waxaa dhici karta in jarankaasi hawada uu ka baxo adigana sabab u ah xoolihii saar ma taqanaa ku qabsatay dhowr dembi baad ma taqanaa isku darsatay dembiga koowaad oo ah xatooyo in qof hantidi aad soo xaday dembiga labaad oo ah in qofkii haddana aad xoolihiisi ku haysato ku qabsanayso xoolihiisi inaad ku qabsanayso dambiga saddexaad oo ah in haddana qofkii aad dhibaatay isaga aad u geysatay baakis haddana marka waxaasoo dhan dushaada wey ani ma ammaanayo heesaha laakiinse
waxaan diidanahay dulmiga ah in qof wax uu soo duubtay intaa ka daba tagto aad adiga haddana dhibaato u geysato. Mar iyo labana arrintaasi ma aysan dhicin, ee dhowr mar ayay dhacday. Laakiin qaab kale waxa xallin karaa weeye. YouTube-ka sidiisaba waxa uu leeyahay maxkamada iyo meel loo dacwoodo. Muuqaalkan markii laga saaro oo lagu qabsado, YouTube wuxuu ku siinayaa abiil ah ma hubtaa muuqaalkan boqolkiiba sagaashan in adigu aad leedahay. Haddii aad og tahay in muuqaalkan intii yartay baxday ma ogay intii kale, adiga jalankaada ugu horreeya meel kalena uusan marin, haddaad hubto dacwadaas iyada waad furan kartaa. Markii aad furatana si degdeg ah baa muuqaalka lagu soo celinayaa, waxaan la ciqaabayaa qofkii muuqaalka xaday. Hadda kadibna qofkaas isaga ee fiiro gaar ah ayaa loo yeelanaya muuqaaladiisa. Laakiin innaga waxaa nagu badan in aan aragno qof uu copyright kugu qabto aan laga daba tegin, la iska daayo, balse isagii dulmiga sameeyey la barbaryo oo la walaalow iga qad, walaalow iga qad, walaalow iga qad. Hadda inankan arrintan ayada sameeyey, fiiri dhibaatadu isku keenay. Kow, sharaftiisi dhulkuu geliyey. Maxaa yeelay dee Soomaali oo dhan baa maanta aragtay waxa uu sameeyey. Labo, waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah hooyadii macaan oo dadka ugu sharafta badan, ugu wanaagsan ee wax lagu doorsado aan jirin, waa hooyadii dhashay 9 bilood uurka ku wadi soo korisay, yaa wuxuu u quuray in la caayo. Hooyada waxaas ku samee waalanyi ninka see lagu samee. Waxaa sabab u ahaa arinta iyada ah, adiga markaas iyada ah keenay arintan iyada. Haddii aadan waxaan samayn lahayn, hooyo macaan lama caayi lahayn, adiguna uma jaaifeen lahayn, jeneralkaada lama ogaan lahayn in uu yahay mid ka shaqay un qoto qoto iyo wax la soo xado, balse si aadii hore yaad ku socon lahayd. Laakiinse maanta facshir baa mataqaanaya bannaanka isku keentay. Waxaan ku siinayaa tala guud oo ah, walaalow ina adeerow, arrintan iyada ah sida ugu dhaqsaha badan ku xalli, iska gaar hadda intay dad kale sii gaarin. Hadda waxaa samaysaa in aad muuqaalkaas gabadha aad ku qabsatay aad u celiso ood ka sii dayso copyright-ka. Haddii aadan samaynin, waxaa dhibaato imaan doonto in qof kasta iyo waxa uu soo gashanayo inuu copyright ku xirto waan labada yaqaanaa. Dee adiguna nin mataqaanahayd wax soo duubi jiray maadan ahayn, ee marka horeba muuqaalada baa kaa saaranaysay. Wixii haddii ninkasta uu ku xirto adiga meela ka caysta heli maysid, dad kale oo walaalaha oo iyagana ku dhex noola meeshan iyada ehna iyaguna way weynayaan. Si arrimahaasi aysan u dhicin, hadda naga xalli oo ka gaar, lana hadal gabadhaas raaligelina walaasha weeye oo hooyo Soomaaliyeed. Dhalinyarada kale ee doonayo arrimahan oo kale inay sameeyaan, walaalayaal ka digtoonaada, arrin fiican ma ahan arrimaha noocan oo kale ah. Soomaalidu seedabo waxay wada leedahay, waxay wada wadaagtaa. Markii muuqaaladan intaan kala qaadanno aan wada sheergareyno, ninkasta wixiisa ka baxayo, ninkasta wuu ceeshi. Laakiin ninkasta haddii uu isku xiro meel isku xiro, qof ceeshaya ma lahan. Ninkastana mataqaanaa wax ku kooban intiisi yuu noqonayaa, dad badan baa mataqaanaya gaajo u dhammaanayo. Hala wada ceesho, hala wada noolaado, iska daaya dhibaatada iyo copyright-ka aad wadaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaasaan ku soo koobayaa barnaamijkan isaga ah ee aan kaga hadlayay dhibaatada ay geysanayaan dhalinyaradeena wiilasha Soomaaliyeed una geysanayaan dumarkan. Intaan barnaamijkan mid labeed kulmeyno, nabadgelyo.